بسم الله عشان waxaan ku barayna wax loo yaqaan drop cap oo ah qayb qurxinta kamida journalkan oo kala hadeer waxaan aragnaa xarafka c iyo xarafka r waxaan aragnaa gaarba uga baxsan yihiin oo fartii qaybna hore way ka marsan tahay qaybna way ka hooseysaa qaabka waxa loo yaqaana drop cap aan sameyno waxaan aragnaa paragraafka xarafka ugu horeeya tida inuu qaabkaas kale noqdo paragraafka aad rabto inaad saa ka dhigto ay imaanaysaa calaamadii cursorka boodboodaysaa halkaas joogta kadib waxaan imaanaynaa insert insert goorta tiraahdo waxaa timaadaa drop cap oo halkana kadibna falaarta taabo kadibna labada nooc kaarad ka doora haddaan kan doorano waxaan aragnaa saddex sadar oo kamid ah gees bay u baxeen inta kalena hoos bay noqdeen nooca kale haddaad fiiriso isna in margin wuxuu noqonayaa fartii idil gees bay wada maraysaa wax ka hooseynaya ma jiro ka horan tusaalahaan haddii aan rabo saddex sadar oo kaliya inaanan horey marina afar sadar oo kale aan rabaa adoo isla baragaraafka jooga drop cap de kadibna waxaa timaadaa drop cap options kadibna meesha triga waxaa u bedeshaa four oo kale macnaheedu waxa weye afar sadar baa horey mari doona distancigana waa maxay waa inta ay kala fogyihin hadda aad bay isugu dhow yihiin adaa rato kala fogeyn kartaa tusaalahaan hadda waa zero aan ka dhigno 0.3 oo kale kadibna aan tijaabin marka afar sadar oo kamid ah horey bay mareen inta kalena hoos bay martay xoogaana way ka durugsan tahay inta kale adigu experiment gree